ganacsatada gobolka Gabiley ayaa ugu deeqay taageero isugu jirta raashin iyo shidaal ciidamada ciidda hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku sugan ciidaha hore ee tukara deeqdan oo ay soo ururiyeen ganacsatada magaalada Gabiley iyo kuwa Tvga jaale ayaa waxa goobjo ka aha qaar ka tirsan xil dhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley deeqdan oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidamada ciidda hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland jooga gaar ahaan goobaha colaadda xil dhibaanada ayaa si weyn u hambalyeeyay ganacsatada gobolka Gabiley iyo dadweynaha gobolka Gabiley oo goor walba la garab jooga taageera heliyahooba ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee difaaca xagga hore kaga jira waxaana xil dhibaanada hadalladoodii iyo hambalyadoodii ka mid ahaa sida tan bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan maanta halkan aad iyo aad uga mahadcelinayaa dadweynaha gobolka Gabiley gaar ahaan degmada Wajaale iyo degmada Gabiley oo si weyn oo qiimeeya qaylo uga qayb qaatay taakulaynta ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa aan leeyahay waxa aad arkaysaan waxa la madaxud intii dambana way soo socotay waxaan aad ugu mahadcelinayaa guddidii ganacsatada ahayd ee hawshan ka shaqeysay iyo qolada ganacsatada ee guddida ee Reewo Jaale aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxa aan leeyahay ilaahay aad ka tisay siiyo oo miisaanka xasanaadka idinku daro waa dalka dadkaaga ka qaado dalkaaga u qaad aad iyo aad saddex booyadood oo shidaala afar gaari oo raashina sidaasay weliyo beerihii haruurkiina noo dambeeyaan haddii la yidhaa waxaan leenahay wuliyo gobonimo rajaynayna ciidanka qarankana alla la jiro jamhuuriyadda Soomaaliland aan noolaato bismillaahi rabbil caalamiin maanta waxaa sharaf inoo ah taakulaynta ciidanka qaranka oo ay reer Gabiley maanta halkani ku soo diyaariyeen taasina waxay ugu habboon waxaan ku dhiirigelinayaa inaan ciidanka xal iyo habeen inaan garab taaganna markaasi sidaa iyo maalmood kan maanta ciidanka qaranka ku wareejinaynaa saddex gaari oo booyadood oo shidaala iyo afar gaari oo sida raashinkii mucaawinada ahaa waxaana raashinkan si gaara u soo ururiyey ganacsatada anigoo ku hadlaya kambaniga garle traading company anoo ku hadlaya waa badacas telefishinka badacas Gabiley.